kulanti waxaan u wanaagsan daawadeed meel kasta a ku sugan tihiin ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno abwaanka yuusuf cismaan cabdulle yuusuf shaacir oo saacadihii lasoo dhaafay si aadan la isu weydiinayey inuu yahay qof magaciisu ku soo baxay magacaabis ay samaysay dowladda federaalk ee soomaaliya oo markaasi ku saabsanayd dhanka horumarinta afka soomaaliga haddaba yuusuf shaacir oo halkan igula sugan ayaan weydiiyey inuu yahay qofkaasi dowladda federaalk ee soomaaliya ay ku dartay gudi kumeel gaada oo ka taliya arimaha afka soomaaliga iyo in kale waxaa arintaasi uu ka leeyahay yuusuf ku soo dhowo mm t v bal arrintaasi nooga warbixi <laughs> eh, bismillaah alxamdulilaah aad baa umahadsantihiin eh, su-aashaas aada weydiisay baan ana isweydiiyey inaan qofkaa ahay iyo in kale eh, waayo magaca qoran yuusuf cabdulle weeye anigana yuusuf cabdulle lama yidhaahdo yuusuf cismaan baa la yahdaa ta labaad qof waliba naanaystuu caan ku yahay naanaystilama soconinjidsaaayuusuf cadeuusuf cimane umadoo dhan baa laadaa sidaa laajigeed ayaan la xidhiiday niman odayaalahoo xamar joogo oo waliba akadamiga jooga gudidanasa filayo halkaasay ka shaqaynaysaa d w arintaabal iga warama war baa lay siiyey runtii ka duwan kan dadku had iyo jeer imika intii badnayd ay u fahmeen ama la wareejinayay facebook iyo meelaha ayay nimankii siiyeen waxadhia niyow laba liis yaa soo baxay labada liis mid waa sagaal iyo toban qof oo waa guddida rasmiga ah midka kale shan qof baa ku qoran shantaa qof labada kooxood kooxiba magac bay sidataa kooxda guddida ah ee sagaaliyo tobanka ah waxa la yhahdaa afyaqaan kooxdan kale xeeldheerayaalbaa loogu yeeday magacan ku jiro waan gartay oo waxaa ka mid ahaa idajaa waxaa kamid ahaa cabdalla mansuur waxaa kamid ahaa ciise siyaad waxaa kamid ahaa nin kaleoo macaw laahdo adugu badankoodi waan gartay kooxda kale eedheerayaash weliba wax sheegeen ina intan ku ekayne jabuuti iyo jigjig iyore kale ay iradaoi oaa waa adiga aba kaldaaado sdab marya qofkaujeen adig markaa matihidin idinku gudidii rasmiga ahayd niman shaaal midin klia waxaa noo noqonaysaan waaa ldad sdambeed yani <laughs> wixii la garan waayo afka kasoo gudboonaada bugaag baa la samaynaya <laughs> laqoraa <laughs> aafkii erao bixin baa la <laughs> samaynayaa degaanadiibaa kale lahjadaah oo gobolada dhexe eresi looga yaqaanbaalagayaaba in hargeysa iyo somalilan si kale looga yaaan marka nin waliba meel bu joogaa ima ragan cabdalla maansuur oo kale talyaanigu jooga daoo kalendegna aco kalenrisk jigjigajabuutiragan wadhaniba meel ayuu ku sugan yahay wow. markaa ya waxyaabahaasaanu idinka idi si akademiga a ugu noqotaan musdambeed oo la ydhahdo wixii s cuslaada bal odayaashiina lala xidhiidho arintaa ha la weydiiyo ayaanu meesha idinku soo daray marmar waa laga yaaamahah dee in laydin yeedho oo haddii marka guddida la shaacinayoo kale a nagala soo qeyb gashaan ereygaasi markii dambe adeegsaday xubinsharafeed ayaanu idinka dhignay waliba wuxuu igu ihi waxaa suuragala inadaa mushahaa aydan aadan oaadawamimsomaluda hoostgasa waxbarashada wasiirkan wu usaxayan akademiga nidaam ahaan hoos taga wasaaada wabarashada saas wasiirkuusa lakiin akademigu ab labaa ka dhisan xamar midna waa mid geeska africa o dhan ooaga laa k somalilandna qeybta ka ayae ilaa ugu tagay berigii sadexiyo tobankii jabuuti kaga qeyb galay e ataa qaaraanka somalilan ka qeyb qaadatay ademia waa mid mm. geesko dhan af somaaliga inta lagaga hadlo deeganada soomaalida ayuu ka dhexeeya midna waa kii hore adiimka ahaa ee soomaalia kacaankii jiri jiraydwigaii kashaqeynjireen akademiga cilmigaanka iyo suganta lehda waa kii hore adiimka ahaa soomaaliya xamar ka dhisnaan jiray somaaliga markii la qorayey ataa kii lagaga shaqaynayay labaiy todobaatanki wa kaasoo dowladihii hore ayaa sameeyey kiibaa dib loo kiciyey markaa gudidan imika la magacaabaya kaasay ku shaqaynaysaa oo halkaas aruna adimguna inta badan u iska madax banaanyay hawshiisu oo siyaasad iyo wasaara iyo isagu m hoos sha kma laa lain nidaam ahaan bu hoostegaya daw nu meel ku tiirsanaada marka qolyahan la xidhiiday waa kuwa akadamiga hogaaminaya waxay idhahdeen odayaashiinaasi idinku waxaa noo ahaanaysaa nuu dad markii wax naga hor yimaadaan aanu ama telefoonka ama whatsappk ama waxyaabaha kasoo weydiinno waxyaabaha erayga noocaasa maaa sidayn udhignaa ama erey bixintaasi maxay noqonaysa ama deegaankiina maxaa looga yaqaan ama buugga noocaasaa la wadaayo maxaa sanu ka yeellaa magac noogu soo bixiya ama waxyaabaha maaragtay guudee afka soomaaliga oo tala guuda iyo wixay khibrad ama dee aa nagu dhaantaan oo waxaan ereygan xeeldheero loo qaatayba waa sidaa qaabkaasuu lakiin rag shaqaynayo oo intay xamar yimaadaan ka lahayo oo wasaarad ka tirsanoo mushahariyahoo halkaasoho saa maha adoo magaaladaada iska jooga halkaaga iska degan

iyaguna waxay ka galeenun war maadaama dadkii dhaqanka kasoo shaqayn jiray afka iyaguna ayay ka fogaanineen akadamiga dee ha ka mid noqdeen marka yuusufo waxayn odhan karnaa arintaa waad fahamtay waanad aqbashobay ka dhigan tahay markii aad waraysigaa dheer la yeedatay mas-uuliyiinta ee laguu sharaxay arintaa inaad wixii kaaga soo hagaaga aad ka qabato maadaama afkii laga hadlayo waxay ka dhigan tahay warkaasi waa waa kusoo gaadhay waysoogaaaydee awabana waan ka shaqaynayaoo wuxuu ahaa wax igu cusub maaha waa shaqadeeda awlba aan hayay iyadaan cididirinoo cidmushahargu siinbaankna marka imikana mar haday idhaahdeen war afkii baanu ka shaqaynanaa wxii aanu kaa soo weydiino awlba waad ku jirtee naga caawdhib umaan arag arin kalo siyaasiyana uma arag dee dowladna maanaan xidiidin waraaqda halayto waa sheegay in wariyaaba ilasoo hadlay at maangeyn igu ii baraha bulshada ku jirtaa waraaqaad ku magacaabanta waa sidaas markadabeisihubbalmagaaa aradidata inmangoaa wax cudurtiyo weyni kuma jiraan hadii wa kalekasoo kordhaana dee markaana waa laga wada socono oh. waa la ogaan doonaa laakiin arin imika angu an aasefar an ama shao xamar ama meel aan ka tirsanahayo sidaas ama xafiis ama mushaha amwaaas maaha okay. waxaweeye uun dee hargeysaawaa layga soo weydiya maalin walbo intaasoo kalmadoodbaa la weydiiya iyaguna taasoo kale uun ayay kamid noqonaya oo dee lataliye hadaad noqotona latalya wade dunida ka dhacam wsaada warfaafinta ee somalilan la taly waynaga dhigankarta oon dhaana iyo aka la iyo lataliye ka nooraainta mark saa isagu iigu dhigay waxaan u arkay arin fudud oo aan markuu yii halkaaga iska joogaysaa guddidan rasmigaa ma tihid mushahari filmayna inaad noqonayso noo iman maysid dee wixii aanu u baahana eraye ee nagu adkaada adiga raggaa kaleba ayaanu idin soo weydiineynaa ha ma um, arag dee bugga aeer magc noogu soo bixi hadii layiado ama aydhad wer ereyga waanu garan weynae fursadoo kale ama janis oo kale af somaaliga maxaa lagu yidhaahdaa ada anshala a somaaliga sidaa haddii telefoon lasoo weydiiyo dee wax dhib umaan aragoo maalin walba waa lay weydiiya intaa uusuf lakin dadku waxa is weydiin karaan yuusuf isagoo talooyinkaa bixiya meelo badan ka hadla a soomaaliga dhisa muxuu uga baahan yahay in wasiir dowladda federaalkaee soomaaliya ka tirsana uu magacaabo isagoo aan lagala tashan oo uu onlineka ama meelaha lagu kulmo ku arko mianay arin siyaasadeed laga hadlogalaynin horta anigu waxba ugama baahni wasiirka ay magacaabo inaa isba garan mayno oo haddii aanu isgaranana magacaygaa la sixila adii angu aa uga baahnahay baahi sas ma jirto wasiirkana akadamiga gudidan loo magacaabaya ku khasban inay wasaada wabarashada hostagaa markaa aab waa aga wasiirka iyo wasaarada inay kasoo fusho magacowguud waxaa laga yaabaa dadkan inaa wasiirku iyo wasaaradu garanaynbe magacyadooda yo liisooda waagudbinaya aademiga siday wasaaradu kusoo gelaysaa waa sidaa

meeshii afka lagaga shaqaynayo dee waa xilna saaran umada sodonka miinudhow afkeediisi laga dayrinayo ama werwarka laga qabo inaan intii karaanka yaga ah aanu ku daro somalilan iyo somaalia madaxweynaha somalilandna wuu sheegay waxaan isku haynaa buu ui siyaasad laakiin arimaha bulshada de ganacsatadii waatmaanulba isu gudbasaa dadkii culmadii baa gudbaysaa aqoonyahankii baa isu gudbaya ummaddii ma kala xidhnaa oo noloshii kale dee way socotaa afkiina wuu ka dhexeeyaa tusaalehaan kuu sheegay n afu ka dhexeeyo laba kun iyo sadexiye toban waatii jabuuti lagu qabtay kulanka haa afartan guuradii waxay ahayd maalintii af soomaaliga la qoray laba kun iyo saddexiyo toban madaxweyne sina ayaa xilligaa joogiy waa kii ka qeyb galay qaarhaankii laysku qorayee akademi baa la sameeyey kimikaan kuu sheegayee xamar ka dhisan oo agaa la yahdaa waxaa samaystay deegaanada soomaalida dee ku hadashaa ab soomaaliga leh ayaa samaysatay jabuuti deegaanka soomaalida kiinya ayaa samays santiide soomalia markaa qaaraankii laisku qoray boqol kun oo doolarbay somalilan ayay ayay soo qaadatay inay bixinayso yani dowladda soaliland way arkeysay dee afku wax la wadaleeyahay oo dahataa in la horumariyo laakiin wixii siyaasiyahee ujoodeyin kale ahay dee iyagu waa meeshu tasi w meeshood lakiin markay af iyo dhaqan tahay dee waa wax ummadda ka dhexeeya o ummadda wada leedahay afkaa af carabi baa la-ahda af kuweyd iyo afa sacudi midna mehad af carabiga afa sacuudi ma jiro af imaaraad ma jiro waa af carabi inaguna af somaaliga waa af soomaaligu af somalilan laahdaa dee ma jiro mee la odhan karin soomaaligu maadaamu ka dhexeeya dad badan oo markaas siyaasadda aan wadaagin marka waxa af soomaaliga ku saabsan laga wada shaqaynayo in dowlad keliya isxil saarto ama dadka kalena ay is hoos keento ama iyadu magacaawdo si ka fiican baa loo geli karaa soo lama oran karo halaakn dayicu dee wuxuu ka yimi alkan imargyaga halka jooga anu uraba maaha e ee faraha badan ee weliba waaya araga ee naga waaweyn dee cidwma dirato waxna lama weydiiyo nin walibahabeenbu sidaujoogo deedhimaaya araa dadka hadii lamaali waayomakmardabeaaxdaba

dee loo jeedo oo naloo yeedo oo lnala ka shaqaysiinayo oo jee soo jeedywarbaahintaa waan mariyey wa ragan habeen walba ni baadhimanaya imanka gabadhii ugu horeysay ee idaacad ka heestay guduud carwo ilnaariistbroawax laga qorayiyo walaga reebay idmajir cali suguaa udita dee hebelba male bonxirs basbas inmaangaaow maamed uusuf dee tiraba male saare axmed ha kaba qabanin dadkaa wax laga qoray ee wa laga reebay dee ma jiraan marka hadii wixii aan la danaynayn oo dadkayg udity uwii noolaa aan cididanaynayn hebeow maaa halkaas kuu magacawday ama maaad halkaa utagtay dee xaq qofka loguma leh aggaad mark horeigu ogedaajoogi markaa haddii imika aanu somalilan ay de alnaan ka shaqayn lahayn dee cid kale ma magacawde ofahaqeynaya ma cid alesoo magcaabilahayd lama soo maacaabe marka jaanisku halkan ayaa meesha cidda janiska bixisay waa halkan waa wow. somalilan wow. marka somalilandna waxaan usoo jeedin lahaa mm. in ay dee dadkii habeen walba dadkii aqoonta iyo taarikhda so yani. wow. iyo dhaqanka laahaa waa soconayaani in dadka laysu ururiyo oo meel loo sameeyo oo wixii aanu aqoon hayno dena laga reebo umadda loo reebo oo dadkan iyagaaba intay su yimaadaan dadka yagan kale maqn magaalada kale jooga wax badan ka faaidi lahaa dhalinyaradamaali wabsuuqtiaanabioaaabadii meel ay jirto dhalinyaradaaswaay heli lahayd dee meela odayaashaiyo dadka gu tagaano wax a ubaahan yihiin ay ku weydiiyaan markaany waxaan oran lahaa taa xamara marka ay siyaasad ka maran tahay wax dhibi kuma jirto somalilandna waxa u eg halkan ummad dad badan baa joogo oo de aqoon ule dhaqanka iyo afkaba eh inay xil layska saara arrintaasoo weliba dhowr jeer horena waan soo jeediyey laakiin dee lagaa hoos qaadi maayo waxaan siyaasad ahayn oo kale oo la kala dhegaysanayaa ma jiraan marka in arintaa dee loo gurmado oo afkaa iyo dhaqanka wax laga qabto dee haddaan waxba laga qabanaynin xamar daayoo kalkataanu dee ka dhacayna ma cid baan lacag naguleh ma dowlad baan ushaqayna anagu anigu ma cid baan u shaqeeya qofkai odrhanaya maxaad halkaa u tagtay ama maxaa alkaa lagaaga magacaabay xagguu igu ogyahay anigu qof suuqa dee joogaana oo weliba aan shaqaba hayn marka haddii aan waxba naloo diran waayey dee adeer ciddii kale wax noo diranaysa dee maxaa loo qabsanaya oo loo eedeynaya ugu dambayntii arintaasi haddaay xasaasiyad siyaasiya kuku keento oo somaliland ama xubnaha kale ee ee arinta siyaasadda danaynaya ay u arkaan wax soomaaliya ay dabada ka wado maxaad ka yeli dee waxay u baahanaysaa caddaynteeda dee waa laysweydiinaya dee aniguna wixii aan ogahay baan sheegi wixii siyaasiya haddii arinta arin siyaasiya laga dhigo dee waa cadaynted imika waxaynu ognahay in wareegtadan uu soo saaray wasiir taasi uma baahna caddayn waa taa ku jirta baraabulshada laakiin qaabka nimanka iigu soo sheegeen ama aan ima intaan ogahayanigu wasiirku dee magacowguu leeyahay laakiin dee anagu ma nihin guddi shaqaale ah ama u shaqaysa dowladda xamar ninkaygahargeys kasoo joogay ereyga lasoo <usirko> weydinaya si an sheegay wey wixii kale ee ka skasoo kordha dee caddaynteeday u baahanaya ilay qofka layskama eedeeye aniguna dee waan garanayaa siyaasiyan wuxi iman karaya wiii xasaasiyada halkana waan jooga halkaana waan ogahay dniga anigaaban tallaabo aan ii haboonayn aan qaadaynin markan xamar u shaqo tegayo xamar ka shaqaynayo dee somalilanba uka guuraya ilawawaygama yaalin markaas halkaa aan ka shaqaynayo yaan de u guuraya markaa dee taasi waa xiligeeda <laughs> yuusuf o haddii aad dooneyso in af soomaaliga si wada jir wax looga qabto sidee baad ku talin lahayd inay yeelaan dowladaha arrintan ay khusayso si af soomaaliga si, si guudoo la le wada leeyahay markaas talaab iskumid <laughs> looga qaado maxaad ku talin lahayd ma in kolba wasiir khubaro meele kal duwan joogto magacaabo oo kolba meel laydhaahdo waa siyaasad sideeba dooneys afkii loo hormar hadii tale laga weydiin lahaa n horta gudiyo badanoo horaa jiray oo halkanba laga magacaabay adrawi baa ku jiray oo xaajiraabi baa ku jiray oo siciid salax baa ku jiray gudi baa jirtay marsaasa o fadhigoedu jigjiga aha gudyada arimahan ka shaqeynaya way badnaayeen laakiin weli waxana qaaday oo si wacan u shaqeeyey ayaanay yeelanin oo mar walba waxaa dhibta ku ahaa meela dhabarka kuhayaan baanjiri dhibaatada jirtaa waxa weeye mawduuca siyaasiga ah e laysku hayo ayaa wuxuu hareeyey wax badan oo la wada lahaa oo ay ahayd in laga wada shaqeeyo ayuu caqabad ku noqda arintan siyaasiga ah marka haddii siyaasadanoo meel yeelata mooyaane waxyaabaha la wada leeyahay si looga wada shaqeeyaana mar walba culays ayay yeelanayaa waata keentay imnka in maijighibaa chik chik <laughs> <barajas somali> <laughs> <laughs> ka soda iiairbaa ka socdamasomalidm soomaalid hogaminaagese ka tagee cilmibaarista soomaalida ee ninka argeyse ka tage hogaaminayo iyo afka soomaaliga ee aniga ereyga layga weydiinayo maxaa ka kala dhigay laba mashkeladood laba xalay mid noqonaysaa wi somalilan wixii soomaaliyaba ku shaqala ina iskadayso anana raalli baanu kanaa diyaaradaa xamar ka imana na la jojiyo ganacsina aanu u gudbin o layhahdo somalilan iyo soomaaliya wax u kala gudbayaa ma jirto annaga xamar telefoonna noosoo dir mayso magaco iyo guddina nogusoo dirsan mayso laakiin in tijaartuna ka dhisata xamar dabaqyada ugu dhaa dheer aqoonyahankuna shirka jigjiga hogaamiyo anna la yidrhaahdo maxaad af soomaaliga uga shaqaynaysaa lays hortaago dee ma shaqayn mayso taas shaqeyn mayso

anigu waxaan ku leeyahay taa aada leedahay sidee wax loo wadaagi karaa ama afka wax looga qaban karaa dee meelahan xasaasiyaddu ka jirto meel ka baxsan ama jigjiga ama jabuuti oo kale ayaa laga dhigi karaa meel laysugu iman karo dabeetna meel walba guddi ayaa ka iman karta halkaasaa lagaga shaqayn karaa oo dee dhexdhexaada oo iminka ururkan been lay-ahdoo kale qalinlayda soomaalidu jabuuti buu degenya dee shirbu qabtaayo somalilandna wa laga tagaa untlandn wa laga tagaaamana waalgayimaad walasuag lain ibaat waae maraargesa lasgu imaadmamar lasgu imaado tayadwaa labadan labadanidamarka waxaa u arkaa anigu qodobkaa siyaasigao xal yeesho meel lagu tiriya mooyaane waxyaabahan kale way adkaanaysa waanata keentay wax badan oo umada ka dhexaysay oo kale oo afkani kamid yahay oo dhaqanku kamid yahay in xasaasiyada laga qaado oo la dhibsado oo qofkii dee xamar baa marka lasoo <laughs> hadal qaada laga yaaba inuu qof dhul kulahaa soo egayay nolosu maasalay kobiyo sagasani noloshuma bilaamin markii somalilad goday dee noloshu waa ka horeysay qof laga yaabo xamar gurig kulaaa ama dhul ku lahaa ayaa marku e xamar baan qabanaya oo qofku laga yaab inu uqaato inuu mashklad noloshuna intaaway ka balaarantahay a markaa waxaanulahaa caadifadana dee aan iska dayno iyo jibada waxna aan hubsano su dadka u qaatay ilaa xalay warkaa u fahmay in yuusuf uu la haysto siyaasadda soomaaliya oo ama afku halagalo ama dhaqanku halagalo halkaa hanqaltaagaya dadkasaa uqaatay maxaad kula talins amaad gu jaaabsort aniga weliga dawladey ma magacaabin intii aan <imitation> noolaa waabataashaln <imitation> waala yaaba iyaaad hadaan gelaya deet aka gelilah oo deeiga dow a degna mara xamar xaaladeedade waa log waalog oo de amnigeeda yaaba la garanayaa siduu yahay qof dagaybaa garan karaya marka anigu xamaraa umaaqaltaagayo siyaasadna nin danaynaya oo xiseynaya m walaa wasiirbaaadoon walaa gaasimaaa doonay wallgat siyaaaduguri ka qaba owa kualay ma i iyo ooomid ale doonmyo isky baa saga shaqaysta oo aan saga noolaha arintan imia eentay tanna denimankaa markii aan lahadlay aan kuuri war dee buuqbaa igu furteen waadha saasa gu faileen anagu ereyunbaan kusoo weydiinama wanagu adad markaa dadka waxaan odan laaakuancin lahaa aan waxhubino anigu sidaydii aigu garanayseen wax iska kay bedele ma jirto sidaydiibaanahay qaar baan maqlaye haddii koleba diumagaarmaajo isagoo ku magacaaba ayaa dhaamiahayd in wasiir ku magacaabo dowlad waxa la yihahdoo meeshai wax ku magacaabaysaaba dowlad waa dowladu wasiirka iyo agaasimaha iyo madaxweynuhu waa un maamul isku xidhan oo jira markaa markaa niyo anigu waxaan ku qancin lahaa dadka anigu wax meel aan u socdo iyo siyaasad aan doonayo iyo xamar aan imka ujeedo anigu midna ma ogin halkaasaan iska deganaha hargesa nimankasna yeah, I mean okay, ha wa ku dhahda anagu waxaanu kaaga baahanay waa un waxa eray aan marku soo weydiino taasina wa dhiba maleh wax dhiba maleh de haddii intaa wax ka dhaabsisan yimaadaana de isbaraxeeda waa waa laiga baahayay waaloo joogi doona ciddii wax igu eedaynaysana waxaa muhima intaanay wax iska qorin ama wax odranin wax cad inay horta hayaan ugu dambayntii dadka soomaalida ah ee afkan aad dooneyso in wax laga qabto uu afkoodi yahay fariin aad u dilaysaa ma jira ugu dambeyntii bulshadu horta maamulada dowladaha afka wax ka qaban kara wa afk dhaqaalu baahanymlmar labaauealyny madaweynha untland taaab iicanbaadmadadale waa ka codsannaa inay talaabooyin fiican ygna qaadaan oo afka xagiisa loo qaado qolada gudidasamayn waa ku hambalyenna taaabo kastoo akloo qaad asaaaaiujira auji lakin talaabo kasto oo afka iyo horumarkiisa loo qaado waa ku hambalyenaya dowladda federaalka e etoobia yaa iyana mar samaysay inay ku dartay xa in lagaga haeeyoka etoobiaisaga iyo macaanfartu ah ma oramadu ahaa laba a bay aatee maraa dee bulshadana waxaan usoo jeei kasto busdubaahantahay eqolyaha aan talada usoo jeedi a saafada kamid a inay afka adeegsadaan oo ka daayaan afkan qalaad waayo saxaafaddu waa macalin marka laga tago wararka iyo dhacdooyinka ay gudbinayaan dee dhinac kaena waa ka macalin marbaa bib cioo qura jirtay oo afka laga baran jira oo ay erabixin sameyn jirtay markaa saxaafadda waxaan u soo gudbinayaa inay afka kaalin wanaagsan ay ka qaataan dowladduna waa laba waa iyaguna waa waa inay afka ka qeyb qaataan culimada iyaduna oo carabi bay iyguna aada u adeegsadaan marka <mys> beryihi hore afka waxyaabaha ku dhaawac ee aanu aadka uga dayrin jiray waxaa kamid ahaa injoyada jad meeshaa kasibaaa waeyasd qoaaqurbajoogaa waalenaha mkaw <mys> kla soo hadaya met baa leeyaha halkii shirki saga wa isga tahay hadal caadi a marka qolyaha qurbajogana waxan leenahay idinkuna afka dhismihiisa qeyb ka qaata cid kasta oo soomaali ah afku waa xil saaran marka lasoo ururiyo ama dowlad haahaado ama shicib ha ahaado ama hay-ad ha ahaado ama ucdoon ha ahaado markaa guud ahaan dee waa afkeenni aan ka wada shaqayn dadka qaar aaminsan af soomaaligu inuu inuu khatar ugu jiro inuu meesha ka baxaa ama lobo miyaad aaminsan tahay afsomaaligu wakti dhow inuu ama luuqado kala daboolayaan ama la waayayo luuqad ahaan sidaa miyad aaminsantah ado hay-adan a aka ka shaqeysay nu iska hadaasamaysay daraasada mka ya waaii staamihii bu leeya dhimahada waxa ka horeya iorta calaamadihii o qofausamnuamudoadan dhinta iyag saas iaadee waan la ab hadii uu sidan kusii socdo owmodamudooyi dam dhaajio lain hadu sidan kusii socdo aad baanula qabaa waktiga garan maaye inuu afku meesha ka baxayo watiga garanmay labaatan sano sodon sano konton sano ma garanayo waayo erayyadii soomaaliga ahaa waxaa meesha kasii saaraya erayo kale oo shisheeyey dadkina way la qabsadeen ereyadaa kale marka ha dhowto dadku imika intooda badani mrkug a su-aal iyo jawaab dadka boqolkiiba siedn wa laga ya f somalia uyaqaanin waxay lahaayeen weydiin iyo warceliyn soomaalidu cid adeegsata haddee ma jirto waxaan ku su-aalayaabad imika leeday sooma marka ereyadu markay saa noqdaan e ereybe eray meesha ka saaro ereybe erey dhexlee technolodjiyadan iyo facebookan iyo waxan yaacayan ad arkayso waxaa suuragala de afku inuu ejiilal dambe oo yararoo dee u dhaqank iyo wixiiba aan imika waad aragtay saxaafadda waxay ku odhanayaan ereyada adag ha adeegsanin haa si eray yaroo la fahmi karo mawaa qiil sameyna in ereybadana soomaalia laga tago ereye kale oo dadku ay fahmayan lakin aan somalia ahayn kubedla somaliaa haoona ahayn isaga waxaws in la fahmi karo fariintiis dabeetna lqadiibaade sii markaa sii gurmaysa oo sii dhimanaysa ereyada adagna waa waxaa luqada lagu baare ee macnaha u sameeya markaan haddii aan de ilahay waxaan ka baryayaa in uu de shimbir usoo diro oo afka aanu inga aanu inaga naaqusin oo afka burburkiibaa de ku dhacay markii dambena waxa ku dhacay de waxyaabahan dabadda ka imanayay afafkan afaf kale ka xooga waaweyn ba da suuqii kula jira o dhaqaalo leh oo dawladaleh oo laga shaqaynayo oo dad kale ha doonayaan inay horumariyaan ayaa suuqa kula jira a markaa afaan de cidi ka shaqaynaynin iyo af dowlad weyna riixayso afka de imnka ingiriise ee <Nuh> habeen walba qaamuuskiisa intaasoo eray lagu kordhinaya ee dhaqaalaha bajeda intaas loo sameeyey iyo afkana aanu dowladii dowladihii lahaa leenahay war dadkiilahaa baa dhimanay ee meelay maalinti isu wrystaaaaad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi daawadyaal waxa u ahaa abwaan yuusuf cismaan cabdulle yuusuf shaacir oo ka mid a abwaanada soomaalida oo saacadihii lasoo dhaafay si aadan loo hadal hayey kadib markii ee warqad ka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya uu ku soo baxay magaciisu markaasi isagoo markaasi lagu daray gudi khubaro ah oo ka tala bixiya dhismaha afka soomaaliga iyo kordhintiisaba waxaan filayaa waraysigaasi inaa macno badan kala baxdeen waa anigoo cabdishakuur day maxamedah tan iyo kulan dambe nabadgelya